waafidnimaysniina taariikhduna ay ku beegan tahay 3-iyo-labaatanka bisha nobembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media. xildhibaane iyo senatare ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah xisbiyada UPD iyo himilo qaran oo ay kala hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa weli muujinaya walaac xoog leh oo ay ka qabaan musharax Xasan Cali Qayre. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ilaa ayaa sheegaya in weli xubnaha xisbiyada ay dalbanayaan in Qayre oo hadda ah musharax madaxweyne caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisa hore ee Fila Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in Qayre uu weli saaxiib la yahay Fila Soomaaliya, gaar ahaan Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu yahay dhagax lagu soo dhex tuuray mucaaradka. xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday inuusan ka mid noqon midooda musharaxiinta ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa, halka qaarkoodna ay dalbadeen in aad looga fiirsado. Duhunka ayaa sii xoogaystay kadib markii Qayre khudbadii uu jeediyey jimcihii, markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu ka fogaaday in uu si toosa u dhaliilo madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yasiin. Waxaa sidoo kale jirtay in Qayre ay diiwaanka ugu jirto in 2016-kii isaga uu ka mid ahaa xubnaha sarsare ee ololaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana si hoose ula shaqeeya ololaha madaxweyne Farmaajo. Xasan Cali Qayre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka, inkastoo uu ka qayb galay shirarka musharaxiinta kadib markii uu ka gudbay shuruud lagu xiray oo ahayd in uu raaligelin siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka warar kalena ay sheegayaan inay damiinteen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa kaloo tuhun ka sii badiyey kadib markii dhalinyaro ka caytanta baraha bulshada uu isaga geeyey Turkiga, isla markaana ka dalbaday inay isaga buunbuuniyaan aayaana musharaxiinta kale, taasoo loo arkay in dhalinyaradaasi uu ka wareejiyey dacaayadihii iyo dhaliilihii ay baraha bulshada u marin jireen Fahad Yasiin iyo Farmaajo. dhanka kale, maalmihii dhowaa waxaa socday in musharaxiinta raadinaya xilka madaxtinimada Soomaaliya in ay magaalada Muqdisho ku shirayeen si ay go'aan la isla ogeeyo uga qaataan doorashada 2020-2021-ka oo la filayo in dalka dhowaan ay ka dhacdo. dowladda ayaa magacaawatay guddiyada doorashada oo dhalinyaro shaqaalaheeda u badan iyo askar u badan hay-adda NISA ay rabtay in doorashada ay kula wareegto. sidoo kale, xog la helay ayaa sheegaysa in durbaba beelaha qaar la tilmaamay ciddii baarlamaanka kusoo bixi lahayd liiskii oo dhammaad ku dhowna uu gacanta ku haya taliyaha NISA milkiilaha dowladda Fahad Yasiin Xaaji Daahir. laakiin arrinta la yaabka leh ee soo baxday ayaa ah in ra-iisul wasaaraha oo kaashanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay soo abaabuleen odayaal shacbi ah oo ay ka hadalsiiyeen, kuwaas oo sheegtay in ay wakiil ka yihiin beesha Habargidir. odayaashu intooda badan ahaa rag aan lagu aqoonin talada iyo hoggaanka beesha Habargidir ayaa sheegtay inay taageersan yihiin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, problemna uu ka yahay ra-iisul wasaaraha. odayaashu oo iska dhigaya inay ku hadlayaan codka beeshaas ayaa dhaliil usoo jeediyay kulanka musharaxiinta xamar ku shirsan, gaar ahaan kuwa ay wadaagaan beelweynta Hawiye. arrintan ayaa waxaa kasoo shaqeeyay oo lacag badan ku bixiyay ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor, kuwaas oo rabay inay la sii joogaan madaxweynaha waqtigii kasii dhammaaday ee Farmaajo. mid ka mid ah odayaasha oo ay la hadlay shabaahda warbaahinta balse diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa yiri, "Hadda adeer annaga waxaana la hadlay wiilashanada hadda talada dalka ku jira, waxna waana loo keenay oo waan qaadanay, wixiina la weydiistay oo ahayd inaan hadalnana waan samaynay." odayaashan ma aha odayaasha dhaqanka ee lagu yaqaan beesha Habargidir oo la og yahay hawsha ay kasoo mareen halganka iyo dimuqraadiyadda maanta la ilaalinayo, mana ahan siyaasiyiin la yaqaano. waxaase taas ku caddaynaysa in isla markiiba mid ka mid ah xildhibaanada ugu miisaanka culus beeshaasi, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, uu bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal u dhignaa sidatan: "Rasuulkeena suuban naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee wuxuu yidhi, fidnada waa ay hurudaa, ilaahna waa uu lacnaday qofkii toosiya." odayaasha gaalkacyo iyo xamar laga soo abaabulay ee hadallada xanafta iyo dhagahadalka warbaahinta la soo fariistay, ceeb iyo foolxumo inay usoo jiido mooye faa'iido lagu gaari maayo dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waa uu soo lahaan jiray, sidaana qaraabadooda uma qabyaalad hadli jirin. mudane ra-iisul wasaare, haddii ogaalkaaga arrintani lagu sameeyey, waxaan kaa codsanayaa dadka loo gafay inaad raaligelin siiso. haddii aadan waxba ka ogeyna, sharaftaada ayaa meel loogu dhacay ee fadlan iska fogey." dhanka kale, wararka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo u badan beelweynta Habargidir oo ku sugan inta u dhexeysa Marka iyo Afgooye ay sameeyeen amar diido kadib markii lagu amray inay kasoo baxaan aaggaasi si halkaasi ugu howlgalaan ciidamo u badan beesha Mariixaan. sida aan xogtu ku helnay, ciidamada u badan beesha Mariixaan ayaa xoojinaya laba urur oo u badan qabiilka Biyomaal Direed, kuwaasoo loogu golleeyaa in la baabi'iyo saameynta Habargidir ee Shabeellaha Hoose. madaxweyne Farmaajo ayaa damacsan in awoodda gobolka Shabeellaha Hoose gacanta loo geliyo qabiilka Biyomaal, maadaama beelaha Hiraab ay kasoo horjeeda muddo kordhin iyo ku shubashada doorashada madaxweyne Farmaajo. hore ayaa ahayd markii amar uu kasoo baxay madaxweyne Farmaajo oo fulinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu beelaha muduulood ku sameeyo hoos u dhig siyaasadeed isagoo inkirsan deegaanada muduulood ee gobolka Shabeellaha Hoose. arrintan ayaa daaha ka rogaysa naceebka gaamuro ee madaxweyne Farmaajo u qabo guud ahaan beelaha Habiye, gaar ahaan beelweynta Hiraab. sida ila wareejo ka agdhow agaasimaha NISA Fahad Yasiin Xaaji Daahir ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor isagoo fulinaya amarka agaasimaha NISA Fahad Yasiin, ahna wakiilka dowladda federaalka, uu odayaal ku abtirsada beelaha Habargidir usoo dhiibo fariin colaadeed, taasoo ay ku sheeganayaan in qabaa'ilada kale ee Habiye ay kasoo horjeedaan xilka ra-iisul wasaaraha loo magacaabay beesha Habargidir
arintaas oo ah kicin colaadeed oo aan sal iyo raad toona lahayn balse laga leeyahay ujeedooyin isku horkeenaya qabaa'ilada habiye si loo baabi'iyo cududda midoobeysa ee beelahaasi ku afdirsata. Waxaa la filayaa markii uu bilowday dagaalka loogu soo horjeedo diktaatooriyadda dalkana laga saaro madaxweyne Farmaajo in la dhiso dowlad sal ballaaran oo dadka Soomaaliyeed ku midaysan yihiin iyo dowlad goboleedyo ay dhisanayaan deegaanada beelaha habiye si loo saxo wixii khaladaad ah oo jira. Taariikhdu waa markii ugu horreysay oo la dareemo midowga beelaha habiye cudud ahaan iyo siyaasad ahaan iyagoo aana ka feejigan kala qaybinta madaxweyne Farmaajo la damacsan yahay in uu beesha ka dhigto mid uu dilay sida injineer Iris Walaah u naxariistay, mid uu cunaqabatay sidii labadii madaxweyne oo uu safarka ka baajiyey, iyo mid uu duleysto sida Cali Maxamed Geedi iyo Cali Yare oo cuntada u kariya. Lama oga xiisadda ka soo cusboonaatay Shabeelaha Hoose inay ku sii fidi doonto gobollada kale ee Soomaaliya oo ay ku badan yihiin beelaha habiye. saaxiib la'aanta siyaasadeed ee haysata ololaha ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ma ahan mid cusub sida ay sheegeen la taliyaashiisa siyaasadda iyo kaalkaaliyaashii kala shaqaynayay xiriirka bulshada. caqabadahani lama koosanin damaca iyo musharaxnimada Qeyre ee xilka madaxweynaha doorashada 2020ka hase yeeshee intooda badan ayaa waxa ay ka dhasheen habdhaqankiisa siyaasadeed intii uu jooga xafiiska Febraayo 2017 ilaa iyo Juulaayo 2020ka taas oo ku dhisnaa siyaasadda qamaarka ee maanta guuleyso Birina Qasaar, taas oo la hubo in ay siyaasiyiintu ku dhaqmo u horseeda cawaaqib xumo siyaasadeed oo sababta hergaarsiisan in ay guud ahaan lumiyaan kaalintooda siyaasadda bulshada iyo inaysan dib dambe ugu soo muuqanin golayaasha dowladaha ku dhisan nidaamka talawadaaga. jilayaasha siyaasadda, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo warbaahinta oo dhammaantooda la kulmay lana dhaqmay Qeyre ayaa si weyn u aaminsan in caqabadaha iyo culayska dhinaca siyaasadda ee ka dhashay habdhaqankii hore ee Xasan Cali Qeyre ay sababi karaan inuu ka haro tartanka iyo musharaxnimada xilka madaxweynaha xitaa haddii uu ka qaybgalana loolanka. waxaa adag sida ay qabaan in uu helo dad aamina iyo saaxiibo siyaasadeed oo ku kalsoon amaba wax la wadaaga. kalsooni iyo aaminaad la'aantu waa caqabado lama dhaafaan ah oo sal iyo aasaas u ah siyaasadda qamaarka. kalsooni la'aanta siyaasadeed ee haysata ololaha Xasan Cali Qeyre waxaa kasoo horjeeda laba dhinac oo la miisaan siyaasadeed iyo culays saameyneed. dhinacyadaas midkood waa xukuumadda nabad iyo nolol ee uu ka tirsanaa taas oo si xun uga eriisay xilkii uu hayay, midka kalena waa madaxda xisbiyada mucaaradka oo inta la hubo aan Qeyre midkoodna ka haysanin kalsooni siyaasadeed iyo xitaa saaxiibtinimo sahli karta in lala wadaago macluumaadka. ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo ah sida uu shaaciyo musharax u taagan xilka madaxweynaha doorashada 2020ka waxa uu guulaha iyo gaabisyada siyaasadeed la wadaagay lana qaybsanayay xukuumadda nabad iyo nolol. hase yeeshee laga soo bilaabo sidii uu ugu madax adeegay soo jeedintii ugu timid dowladda Qatar ee ahayd inuu ka qayb qaato ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, taas beddelkeedina uu noqdo doorashada labaad ee Qatar, waxa uu wajahay kelinimo iyo koox la'aan dhinaca siyaasadda ah. bishii Juun ee sanadkan 2020 markii uu damcay inuu ficil uroga hamigiisa siyaasadda waxa uu galay go'doon iyo ciriiri sababay inuusan ka soo muuqanin kulamada siyaasadda. sidaasi awgeeda markii laga qaaday xilka nabad iyo nolol waxa ay raacday hab siyaasadeed cusub oo si walba ugu duwan ugana degan dhaqankii Qeyre, taas oo micnaheedu yahay in Qeyre uu lahaa dhammaan wixii dhib iyo xasilooni la'aan siyaasadeed ahaa ee haysatay xukuumadda. Media.